السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اذا الكيم ماكس ودنيا دعلت اذا كجوكتان ومركله يبرمج كيني تحانات كلا سعتين نايرو تي في وبرمج كيني جاي جاي نم مغني يا قلبت غيبتي كوبي تونات وحينو دول تاجن هاي دنا عا يو قبل هذا لسكور هذا تانا يو ليبان دول وينا هال لسكور اورنج ري ان اف دي ام بغاد كي بلشت شكل اني ايانو هالكي كسي ام بغاد دونا برمج كيني وحنا نقول دونا ميت كوبن oo runtii aan qaada dhigi doono dhowr arrimo oo aan isdul taagi doono oo aan is leenahay golaha arreedeg waxa uu inta badan yacni runtii ka jaahil bixiyaa ama ka jaahil bixiyaa bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran gaar ahaan daayarta soo koraysa qodobkeena koobaad waxaanu dul taaganahay magaalada Marinle ama Marinle ee barnaamijkeenii hore uu inoo joogay dowga dheer hadaba qaybta halkii ayaynu ka sii wadi doonaa idama le soo dhawaada barnaamijkan waxa idin daadahinaya anigoo ah Suufi Abrone Marinle maalintii hore waxaanu nidnay magaalada magaalo ahaan Ajbox ku xigta ayay ahayd oo halkii aanu sheekadii hore ee runtii barnaamijkeenii qaybtiisa hore aanu bulshada uga soo tabinay halkii baan ka sii wadeynaa cilmi baaris kadib maalintii hore waxaan nidnay Marinle waxaanu halkan argalaha arreed ka sheegnay magac ahaan inuu magacaas u dhaw yahay beesha loo yaqaan Murale aan inuu baariska dib aan professor Abdulla Mansur qoraalkiisa buuga la yiraahdo taariikhda iyo dhaqanka Soomaalida waxa uu meel ku xusay ama uu leeyahay way isu ekaan karaan ama waa isku mid bay laga yaabo inay tahay magaca Marinle iyo Murale oo abeel Soomaaliyeed marka qofka u baahan inuu baarana kulli ratra ama baaritaan waa uu ku sameyn doonaa Marinle marka ayaan ka sii socon doonaa insha Allah waxaan ka boodi doonaa magaalooyin kale oo badan oo aan dib ugu soo noqon doono si aan barnaamijkeeda aan u guda galno inta marka aan Marinle aan ka gudbin waxaan doonayaa in aan yar xuso deegaankaasi qaab ahaantiisa waa deegaan runtii saxara xigeen aad moodid oo la cimila ah deegaanada imika aan ku safreyna ee laga soo bilaabo siyolo ilaa iyo masabid ilaa iyo moolo mooyale waa deegaan cimila ahaan isku soo dhow marka roobku u daano dhir gaabka ayaa ku badan iyo cawska yaryar mararka inta badanna waa dhul engegan marka waa dhul aan qani lahayn oo xoolaha sida geel oo kale dadka mararka qaar aad arkayso dad geelay oo geela dhulkaasi ku dhaqda mararna waxaad arkaysa loo leey dhinaca dooxooyinka ama durturrada yani halka ku dhaqdo waa waxa dagan reindeer la oo qayb ay loo leey tahay qayb yar qaybna ay geelay tahay iyo samburu oo idana loo leey ah iyo masaayo dhabarka ka sii shisheysa marka dadkaas oo dhan dhulka ay loodo ku dhaqaan waa dhul xoogaha yar jilicsan mararka qaarna durduro iyo biyo socda leh Marinle marka magaaladaasi saan waru sheegay waxa ku yaala hotel weyn oo ay ku heesato Marwo ama gabadh Soomaaliyeed oo u dhalatay beesha Ulbahante waanu ka sii gudbeyna magaaladaasi sheekooyin kale oo badan ayaan rabaa inaan dib ugu soo noqdo waxaan u gudbayaa ambaqaadka oo marka fooda gelinay deegaanada beesha ama beelaha reindeer la isku yiraado reindeer inta badan dadka Soomaalida waxaad moodaa in siyaabo kala gidisan taariikhdooda looga hadlo dhawaaqa ereyga magaca isbeddel weyn ayaa ku dhacay waayo waa dad magacooga iyo dad ahaanba jiray waqti aad u fog waxay sameeyeen cimila rog iyo waxay sameeyeen dagal doorsoon waxay ka guureen waxay sameeyeen geedi habaqle iyo hayaan yani dhulal badan oo deganaayeen ayay ka guureen sababtoo ah waxay ahaayeen dad xogasha inta badan hoos jooga markii ay xoolaha la helay waxay qayb ka ahaayeen dadkii ku xodmay xoolaha sida geela iyo looda iyo ariga gaar ahaan looda iyo geela marka qofka markuu reer guuraa yahay xogasha ayaa xukunta daruurta ayaa xukunta cimila bedel kasto oo dhaca ama dhulka oo nabaad guurana waxay sababtaa inay mar u hayaamaan reindeer marka waxa lagu dhawaaqaa reindeer le mar waxa lagu dhawaaqaa reer diin le reerkii diinta lahaa reer diin le mar waxa lagu dhawaaqaa reer diid kuwii reerkooga diiday oo ka taloobay oo ka baxay marka taariikhdooda oo aad u dheer waxaan kala soo qaadan doonaa yaashii aan kala kulmay iyo waxyaabihii aan runtii aan ka wareystay magaaladaasi aan Marinle markaan ka baxnay waxaa ku soo xigtay magaalada Lesamis Lesamis oo iyadana aan ka hadli doono magaceeda iyo taariikhdeeda intaan la gaarin waxaa jirta buur weyn oo gacantaada midiga marka aad siyoolo ka timaado ka qabanayso buurtaas marka annagoo gaari baan ku safreynay lorry ah
looriga iyo safarkaasna waan ka hadli doonaa gaariga marka waxa ila saarnaa inaan la yiraahdo yacni ka soo jeeda reerkaasi laakiin la masiixiyeeyey oo markaa masiixi ah oo markaasi reer diin la ah laakiin diinta kristanka markaa yacni haystay inanka waxaa la yiraahdaa lakimia lakimia wuxuu ahaa inan dhallinyaro ah oo siyo barta laakiin xilliga markaa ay iskuulka noqdo oo dharkoogii hiddahoogii iyo hubkoogii inta qaata miyiga aado marka waa nin aado firfircoon oo runtii aan ka darayay inaan wax badan usu nahay markaan ku yidhi soomahay xog buu isoo dhaweeyey waan sheekaysanay marka aniga oo og deegaankaasi ayaa wuxuu ii sheegay wuxuu yidhi buur takayso waxaa la yihahdaa buurtii cahdigii reer diinle iyo reerka loo yaqaana aria oo ah qabiilka ugu weyn ee sambuur ama sambure oo maalinta horaan kasoo hadalnay buurta marka ayaan isdul taagayaa taasi waxaa loo galay cahdigi waxaa la yihahdaa cahdigii kitaaba gubka yacni waa ballan ama waa nidarkii kitaaba gubka ayaa la yihahdaa reer diinle markaa yimaadeen iyagoo habaqla ah habaqla waa la yihahdaa geediga aan loo meeldayin oo aad dee iska socoto unood aadan u sahmin waayo geediga waa loo sahan tagaa geediga aan loo sahan tegin wuxuu noqonayaa habaqle waayo meeshaasi waxa kaaga horeeyo ma ogid ma libaax ma waraabe ma geela ma waraaba kaa cuni ma libaax baa kaa cuni caruurta iyo dumarku miyee kaa amban marka waa geedi habaqle waa marka waa dad ama abaar baa eryeysa ama colaad baa eryeysa ama waxaweye xanuun baa eryay markaas geedi habaqle meeshaasi geedi habaqle ku yimaadeen waxay ahaayeen rag geesiyaal ah oo barbaartooda iyo gaashaanqaadkooda ay yihiin dad laga oo-ay oo laga baqo xoolo aad u tiro badan way wateen deegaanka laakiin waxaa kaga soo horreeyay sambuur oo horey oo nga sheekeenay sambuuru markaa waxay dareentay reerkani inay yihiin reer geesiyaal ah oo xoolo badanna wata biyo iyo baad badanna u baahan maadaama biyo iyo baad badan u baahan yihiin waxay xusuuseen inay dadkan axdi la galaan axdiga ay la galayeen marka waxay noqotay kutubti dadkan yacni dadkii buuniga ahaa ee diinta u xambaarsanaa ee dhaqanka diinta yacni hayay iyagii ayaa waxay wada galeen axdi axdigii markaa waxay ahayd loo soo bandhigay inay kutubtooda gubaan oo ay ka tanaasulaan awaamiirtii hore iyo nidaamkii hore ay isugu dhaqayeen maanta wixii ka dambeeyana ay noqdaan dad la mid ah aria oo ah qabiilka sambuur oo ay noqdaan dad biyaha iyo baad marka la wadaagi doono taasi dhicinna in ay colaad labi doonaan sambuuro waa sheeke aada u dheer oo waqti dheer qaadatay laisku soo noqday lays hiiftamay dagaalla dhacay laakiin waxaan kasoo qaadanayaa labeenta reerde waxay go-aan ku gaareen oo markaasi 12 beelood ah waxay go-aan ku gaareen inay cahdigaasi qaataan si ay u badbaadsadaan maatadooda iyo xoolahaga marka ay jilbaha iyo lugaha iyo garbaha iyo gacmaha fidsadaanna ay hadhow dagaal ku qaadi doonaan cahdigaasi markaa cahdi aad u xanuun badan bu waan kusoo noqon doonaa halkaasi marka waxa la yihahdaa buurtii kutaaba gubka ama buurtii axdiga kutubta lagu gubay buurtu marka way madoobaatay oo gubatay oo si kale u egtay oo fool xuntahay oo buur aad u weyn dadku inta badan ma qiimeeyaan laakiin buurta markaad ku dhowaato waxaad moodaa inuu foolkaana ka qarxay ama la rogay oo beri la rogay baad moodaa waayo waa meel kutub lagu gubay reer diinle marka iyagu yay yihiin taariikhiyan laba siibaan soo qaadanayna siyaabo badan baa jira waxay u kala baxaan lafo iyo jilibyo iyo ardaayo maanta waqti uma hayno laakiin dushaan kasoo inta labeenta sare ama dusha saraan kasoo qaadanaynaa sida uu qabo professor cabdalla mansuur oo ah qoraa weyn oo soomaaliyeed oo cilmiga cilmi afeedka iyo taariikhda iyo dhaqanka soomaaliyeed aada ugu talax tegay waxa uu aaminsan yahay reer diinle iyo aweer iyo soomaali inay gudboon yihiin oo walaalo yihiin ayuu aaminsan yahay oo marka laga hadlayo abtirsinta ama ab awaalada ama ab ogaaga bulshada deegaanada degan sida ay yani isu u gudboon yihiin wuxuu leeyahay reer diinle aweer iyo soomaali way siman yihiin halka taariikho kaloo badanna ay taa mid ka gedisan ay qabaan labo marka laba maa soo qaadanaya taa professor cabdalla mansuur iyo professor waxaan soo qaadanayaa cabduqaadir salaad dhoore kuwa kale dib baanu dhiganayaa professor cabdulqaadir salaad dhoore wuxuu qabaa reer diinle inay yihiin niman hawiye ah wuxuu aaminsan yahay reer diinle inuu yahay reer diinle ina hoonwiin hoonwiinna waxaa dhalay hoon
hoona waxa dhalay wadalaan wadalaana waxa dhalay gorgaarte gorgaartana waa in hawiye professor abduqaadir saad oo rasaas waa aaminsan yahay hoonwiin marka aan fasirno dhulkan afka mayga annagu waxaan ilaahnaa hebel afka maxaa tiriga waxaa liyaadaa hebel weyne laakiin afka mayga waxaa liyaadaa wiin macalin wiine ama rewiin ama madawiine laakiin afka maxaa tiriga wuxuu noqonaya madaxweyne raxanweyn hoonweyne ayaanayoo marka afka mayga waa sidaa hoonwiin xooggeeda dhulkan degil iyo marifle ee koonfur galbeedna way degan yihiin hoonwiin marka waxaa la dhashay hoon yar haddaad aragto hoonweyn iyo hoon yar tolweyne iyo tolyare haddaad aragto hebel cadde iyo hebel case waa waxyaabaha inta badan gaashaanbuurtu ay ka unkanto qabaalada soomaalidiina hore waxaanu nidhi nina waa dhaqan nina waa togog nina togog oo dhalashuu ku yahay nina wuxuu ku yahay dhaqan marka professorka baqaadsaladoona saasuu qabaa reen diinle inay niman hoonwiina oo hoon ka sii ah oo wadalaanka ah oo gorgaarta ah ayuu qabaa taariikhaha waxay xusayaan reen diinle inay mar deganaayeen dhulka maanta loo yaqaana galguduud iyo mudug ay deganaayeen ilaa iyo bariga ay deganaayeen inta aynan cimilo beddelka uu dhicin waayo dhulkaas waxaa mari jiray webiyo durduro wuxuu lahaa dhulbeereed dad badan ma aaminayaan gaalkacyo iyo dhuusamareeb iyo maxaa layihahdaa meeshii la oran jiray ceelbuur iyo dhinacaas ilaa hobyo beera waaweyn oo khudrad iyo digir iyo adduunya kasoo go-da ayaa ku yaal dad badan ma aaminayaan waayo cimilo gadiska marka uu dhaco oo dhulka uu nabaad guuro oo webiyadu iyo dooxooyinka iyo durdurada ay guraan dhirta iyo tigaadda iyo cowskana wuu guraa biyo iyo baad marka la waayay dadkii ku noolaa dad iyo dunyana way ka hayaamaan reen diinle marka waxaa la aaminsan yahay halkaa inay deganaayeen ay hoos hiiraan soo mareen baay iyo bakool ay soo mareen lasii riixay ogsoonow hayaan habaqlaha ama geedi habaqlaha mar waliba marka uu socdo reeruhu ku imaanaya reerahaas way isgudbinayaan ilaa marka ugu dambeyso ama reerkaasi uu noqdo reer meeshaa uu tegey xoog uu ku qabsado ama uu noqdo meel cidla ah oo uu ku habsaday xasuusnow dadku intaan way ka yaraayeen dhulkuna intaan uu ka ballaadhna dhulku intaan uu ka ballaadhna markaan leeyay ma ahan dhul dhulkan ka weyn baa jiri jiray laakiin waxa weeye dadka yaraa dhulku aad buu u ballaadhnaa barwaaqaduna way badneyd xoolaha iyo ugaadha iyo duurjoogtu yacni waxay ahaan wax siman oo yacni geelqaad iyo lo-qaad iyo ariqaad iyo waagaasi ma jiri jirin waayo lo-da duurjoogta lo badan oo duurjoog lo-da la yidhahdo jiidada oo kale haddaan soo qaato lo-da jiidada la yidhahdo aan geesaha lahayn duurjoog bay ahayd waxay lo duurka laga soo sabto oo la yacni domestic animal laga dhigto yacni dabjoog laga dhigto geel badan oo duurjoog ahaa jiray ari badan oo duurjoog ahaa jiray waa kasii gudbe reen diinle marka saasay usoo gudbeen reen diinle marka maxay ku sugan yihiin dhulkaasi hadda aan ka hadlayno yacni marinley ilaa iyo lokaloka marinley iyo lishamis iyo lokaloka oo waddadu ay martay iyo qaybo gudaha ah ayay degan yihiin boqolkiiba markii ugu dambeysay boqolkiiba sagaashan iyo shan in ka badan waddad aan diin haysan reen diinle marka dhinac laga eegay waxay qayb ka yihiin beelaha soomaaliyeed ee aan diinta islaamka qaadan ee la toleeyey markii diin waayo waa la rideeyey hadda waxaa jiro dad bannaysta inay rideeyaan qof muslim ah oo soomaali oo walaalkii ah waagaasi marka waxaa jiray wax la yidhaahdo rukunada ama astaanta soomaalinimo markii aynu diinta islaamka qaadanay isbeddel baa ku dhacay qeexitaanka ama definitionka soomaalinimada rukun cusub baa ku soo biiray waagii hore waxay ahayd soomaaligu dhaqan iyo af iyo midab iyo caado iyo jigraafiga meeshuu yaalla diinta islaamka markaynu qaadanay waxaa ku soo biiray rukun cusub oo ah soomaaligu waa inuu yahay qof muslim ah dad marka waxaa jira qabaa'ilo dhan oo aan diinta islaamka qaadan kuwaas waynay xayndaabkeennana waynu ka saarnay reen diinle marka waxay ka mid yihiin soomaalida aan diinta islaamka qaadan laakiin diin kalena aanan qaadane sidaasi looga saaray yacni madihii ama sohdin soomaaliyeedkii looga saaray dhaqankooga markaad eegto waa dhaqan cajaa'ib ah waa un soomaali muuqaalka siday u labistaan hubqaadkooga
geesinimada wa yani hata caadooyinkooga ayaan wax ka qoray oo gadaalka sheegi doonaa. Waxay marka aaminsan yihiin iyagu inay yihiin dadka dad Soomaaliyeed, afka ay ku hadlayaan waxaa ku dhacay dhalan rog yar. Haddaad afkooga heesahooga aad eegto, dhalan rog af Soomaaliyeeda gadaalba loo soo akhriyaya oday Soomaaliyeed reerka qaba. Marka reer diinle taariikhdu way badan tahay, waan weydiiyey waxyaabo badan. Waxaa jira waxaa loo dhisay kaniisado magaalooyinka yaryar ee tuulooyinka ay degan yihiin iyo magaalooyinkaba kaniisadaha laga dhigay. Waxaa u badan Talyaani kaniisadaha oo diinta nimankan Talyaaniga kaniisadaha dhiseen baa u badan. Waxaa la siiyaa oo la qeybiyaa dharkan cascas ee xidhaan ee go maxamuudiga annaga Soomaalidu u naqaan dharka cascas. Casaanku waa qayb ka mid a burjiga. Markaan weydiiyey Masaayidu way qaadataa, Turkaanuhu wuu qaataa, iyagu way qaataan, laakiin casaanka wuu kala yahay, liidka casaanku wuu kala yahay. Sida marka liidkaasi uu kala yahay ama qarada ama go'a uu kala isma ayuu burjigana u kala duwan yahay, si aaminsan yihiin. Waan kasii gudbayaa reer diinle taariikhdooda. Marka waa taariikh aad u dheer, reeraha ay u kala baxaan iyo jilibyadoodana waanu sheegi doonaa. Qaybta labaad ee barnaamijka u gadageli doonaa magaalo la yiraahdo Lokoloko. Marka saan horu sheegay, magaalooyin badan baan ka boodayaa ee Masabit waxaa ku dhacay, aan ku arkay oo kula kulmay qabiilka la yiraahdo Burjiga, magaalada la yiraahdo Sololo oo Mooyaale aan ka fogeyn qabiilka Booranta la yiraahdo, Gabre oo qayb aan ku arkay Mooyaale, iyo qayb aan gudaha ku arkay, iyo qayb aan ku arkay Masabit, iyagana waan ka warrami doonaa. Waxaan u gelayaa marka magaalo la yiraahdo Lokoloko. Lokoloko waa tuulo yar oo markaasi yani inay soo baxayso oo soo fiilayso aad moodo. Gaarigii aan sidanay aan wadanay ayaa magaalada meel u jirta 2 mayl oo kale ayuu ku nagaga banjaray darawalka gaariga, ninsaan cadla ahaa. Marka alaab badanna waa wadnay, waxaan wadnay bahasha liyaada afakaadada, afakaadaanu wadnay oo gaariga afakaada ku rarnayd ilaa Mooyaale ku soconay. Meeshii waan ka lugaynay goor aroortii hore oo qiyaastii ilaa hiirta waa beri ayaan meesha ka lugaynay, maadaama naloo sheegay magaalada Lokoloko inay dhowdahay. Magaaladii baa annagoo iska haabqaan ahoo dee hiiri habarba u jabnay, waxaana soo soconay imikana 2 mayl ayaanu tagnay aniga iyo inankii la kiimiya oo aan idin sheegay inuu reer diinle yahay laakiin masiixiyoobay. Hodeel maqaaxi yaro maqaaxi xeeraan ah ayaan waxaan ka cunay wax yaro oo daabula jiray mukaati yar iyo wax yaroo lasmarmarsado. Annagoo meesha joogana waxaa noo yimid nin ah oo hubqaadkii reer diinla wato oo nin weyn ah oo calaamadiisa ay ka mid da'da, waayo reer diinla waxay leeyihiin da'da 20 jirka, 40 jirka, 60 jirka, 80 jirka, calaa jiro dhagaha, kuulaha, madaxa, xuukida, yani waxa madaxa la marsado way kala duwan yihiin. Ninkii af Soomaali bay ugula hadlay markuu arkay wax u sheegayna Soomaalid garanayso ilaa hadda ma ogi. Af Soomaali uga hadlay wariyaha af Soomaalid maahan warwade waa kuma ninka waa waninde dhagahaasna baad ayaa gudaha dhagta gudaha maqan waxaa ugu jira marka halkan iyo halkan caday laba caday baa ugu jira. War Soomaalid maaha, war bii way waa maxay sidan war disanla anuu nin reer diin lahay nin Soomaaliyaan ahay maxagee ka timaadeen ninkaana muxuu ahaa kii afkii kale kulaas ugu yiri ninkan Soomaaliyo gaari aan isku soo baranayo safarkan ku jirnay. Ninkii wuxuu yiri Seedigay ayaa magaalada degan oo Soomaaliya ah oon ku geynayna mare la Seedigayo Soomaaliya adiga ahaa waayahay baan ku yiri. Waan acnay meel yaroo naga fogeyno luuq ahaan marnay, luuqii baan yar xulnay dhowr yani buulo yaryar baan meesha ka dhigay, buuloshii baan sii dhex marnay. Meesha ugu dambeysa waxaan u tagay oday Soomaaliyeed waa qiyaastii adiga waa 10 subaxnimo meelaha oday Soomaaliyeed oo kursi ku fadhiya oo dhaqanki Soomaaliyeed dhaqankiisi wato koofiyadiisi muslimka wato oo tuba haystaan u tagay. Assalaamu calaykum. Waalaykum assalaam. Adeeroo ahaa bal warran salaaq waa khayr xagee timaadeen dee safar baan ahayno xaggaa iyo si dhulkan ka yimido xaggaasaan kusii soconay gaarigii waa halkaan naga jabo dabadeedna dee halkaana soo marno ninkaan aan is arag ninkan waa nin duceysa diban waay walaashii baan qabaa ana halkaan deganahay gurigeygiina wataa. Marka meesha waa mawla odagaas kale mawlacan oo mawlac waa meel yaro ku cibaadays
fadhiisto oo odayga iska fariisto oo dee dadkan way qaqaawan yihiin inta badan xoogga qaamiliyo dumarka aad u qaqaawan marka halkaasuu isagaa la baryaa halkaa marka gurigan ku geenaya marka ay u soo dhacday markuu gurigan ku geenaya odaygan weyn marka odayga gadaa uu jiro odayga cismaan baa la yidhaahdaa wuxuu u dhashay reerka gaaljacel waa nin gaaljacel ah oo wuxuu igu yiri reerka la yidhaahdo samaxlayaagaalweyaan wuxuu igu yiri marka intaa marka ii warramina gurigii ay geen ayaan hamiyey waxaan is iri odayga marka gadihiisa waa sideetan meelaha weeyaan daadis waa nin yacni gabax ah waxaan is iri war odaygan hadduu xaaskiisa ku keenayo xaaskiisana kolley waa gadihiise ila oo ceeb asur saanti weyn oo qaawan oo ama noo geeya marka way waan soo arkay dadka waayeelka iyo samaxa iyo waa iska qaawan yihin waan ku adeero ali howe dee islaamta sureerkan ma ahaa ma dhalan rotay ma soma soomaaliyeysa mise waa sideedii markaasuu yidhi adeer wan kari waayeeyo waa sideedii markaasaan ku yiri walle waa go-ay qushi waan raacay gurigii baan tagnay islaantii ayaa soo baxday laa ilaaha illa qof weyn qof weyn oo cawradiisa muuqato oo dhulkan sare dhan muuqato oo weliba qof waayeel ah oo dee cooray wax ka furxun markaasaan meeshaan iska fadhiisto soomaaliya lahasha hooyo soo dhawo bay gu tiri hadalka hooyo markay gu tiri anigu wixii qaawinta iyo dharta iyo waxaan iska ilaabayba hooyo waa khayr allah ku siiyo caano marka waxay nagu soo riyeysay caano garoor ah oo aad moodid runtii in sokor iyo adduyin wax lagu dar waxba laguma darin laakiin malaha mooyaan annaga de gaajadii wixinaysa iyo diihaalkii caano garoor ahoo aad u macaan ayay aniga iyo inankiiba na siisay inankana waayo anaa waxaan ku yidhah inankana waa saaxiibkeeyo ana dadkiina wayna aragno dadkooda yahay laakiin inta badan iyaga ma dhexgala lakin waxaan ku yidhah anigu ila socdaa markaa cabnay islaantii halkaan fariisatay sheeko iyo waayo ayay damacday inay nooga sheekayso marka sheeko badan bay nooga sheekaysay ma gelayo soo koobkoobayaa odaygii marka waxaan ku yidhi adeero maxaa meesha kugu jili maxay nin reer soomaaliyeed oo reerkaas aha tahay bal waayahaaga iiga waran marka recordna wuu haystaa maxaa la oran jiray recordada yaraaye panasonic miu ahaa mise philips antenka lahaye bibsida laga dhegeysanayn wuu haystaa wuxuu yihi adeer meeshan waxaan imid buu yihi 1950 waxaan ahaa buu yihi askari nin askari ah waxaan deganaa buu yihi magaalada garissa oo north eastern province ayaan deganaan jiray reer baa halkaa ii yaalluu yidhi xoolaan lahaa xoolihiibaa markaa saan u daba socday oo u daba socday ayaa anigo askarinimadii iyo xoolihii baan isku wadi kari waayey askarinimadii baa marka ka ruqsaystay buu yidhi dabadeedna waxaan go'aansaday deegaankana laii soo bedelay marka hore deegaanka inaan iska joogo deegaanka marka inaan joogana waxaan ku qasbanaaday in aan ooridan guursado oo aan dadkiisi deegaanka saan uga badbaado marka saasaad adiga gabadh islaantan isku heshen haa waa 1950 marka wuxuu meesha yimid xilligaa meesha anigu aan marayana waa 1990 waa waqti aad u fog waxaan ku yidhi marka reerkaagii aad kaga timid garissa war iyo wacaal ma ka haysaa may buu yidhi war iyo wacaal kama hayo berigii wuxuu yidhi soomaaliya dagaalada ka dhaceen ayaa dad habqar ahoy soo maray ayaa waxay ii sheegay inama wiilashayda qayb ka mid inay soomaaliya aadeen qaarna ay garissa degan yihiin laakiin anigamadon iyaga ma laga yaabaa u haystaa inaad dhimatay goor hore ilaa waa inamada ama waa hablo way jiraan buu yidhi inay kusoo raadin lahaayeen soo ma dhici karto amay u haystaan dee inaad dhimatay ma garanay uu yidhi armay u haystaan dee mar haddii lala aayo dee waman iyo kayntaas may haystaanba de inaad adiga laftaada dee aad iyay kamid noqoto amarka dambe sidaa lagugu dilay adeero war iyo wacal oma hay uu yidhi rajada igu wanaagsaneed waxay ahayd buu yidhi inaan soomaaliya tago ayaan cindiga ku hayay oon halkaa ka baafiyo dabadeedna aan raadiyo dabadeedna aan halkaa maro qarankii soomaaliya markuu burburay buu yidhi anna waan maxdumay yani maskaxdi waa wareegtay buu yidhi marka xoogna waan yar ahaa u yidhi marka laakiin hadda markii lagu yihi soomaaliya way burburtay idaacad b b c daan dhegaystaa buu yidhi yacni waan dad soomaaliyeed iyo meelay joogaan inaan ku noqdo cindigayga waan ka gooyay
dadkan iyaga waran baan ku waxta faa'iido iyo qasaaro wuxuu aad horta dadkan waa dad Soomaaliyeed laakiin way dhalmeen haystaan laakiin wuxuu yidhi khasaarahooga iyo faa'iidadooda waa isku mid wuxuu yidhi dadku mar haddaysan dhib ii geysanin faa'iido aan ka sugeynaysan jirin aniga dhib kuma qabuu yidhi xoolahaasaan haystaa beer marka meel weyne oo sidii seero oo kale ah ayaa lo'ba ugu jirto dabadeedna annagoo sheekadii wadno ayaa waxaa soo baxay laba gabdhood oo mid markaas ah yani maxaa la yihahdaa gashaanti 17-18 iyo mid ka yar oo laakiin de hubqaadkoodi maasha allah sida hablihii soomaaliyeed u huwan oo dhar fiican sita markaas ugu labadan gabdhoodna anigaa dhalay islaanta ayay dhashay marka waxaan ku yihi gabdhuhu way yaryar yihiin anigoo de af dheeridayda gabdhuhu adana way yaryar yihiin anu 18 baa tahay markaas wuxuu yihi anaa ku warrami doonee labadan gabdhood anaa dhalay sidaa loo soco waxaan ku yihi adeer waan sii socdaa iminka xagga socdaa haddeyda goortay gelina ma ogi markaan soo noqdo wax badan baan rabaa inaan kaa faa'iidaysto waan kula fadhiyo soo noqo uu yidhi hadduu ilaahay raado odagii markaa intaas ayna dhex martay sheekooyin kale markaa iyo wihiisi kale iyo su-aashan weydiiya in hablaha way yarina baa tahay siday wax u dhaceen qaybtii soo qaadanaynaa waxaan markaa daba inaa inaan israacsado qodobka ugu dambeeyo laba bahood oo iyagana dadkooga qayb ka mid ah dhulka ku arkay bah waxaa la yihahdaa bah arboore bahna waxaa la yihahdaa bah geerey bah arboore iyo bah geerey dadka ay dhaleenna inaa hoos waa muhiim bah arboore waxaa la isku yihahdaa reeraha kale ah karale iyo xaskur iyo rarane oo ilmaha wiya ah waa barboore bahna waxaa la yihahdaa bah geerey bah geereyna waxa weye iyaguna waa saddex waa gundhabeele jambeele iyo reerkeeda gorgaarte maarinley magaaladii aan ka sheekeynaynay ee safarkeenii hore haddana maanta aan ka bilownay dad baa qaba maarinley iyo arboore inay isku mid tahay oo maarinley ay tahayba magaca arboore jilib ka mid ah marka arboore haddana mar kale bal aan dib u milicsanno jaraanjarta ay kaga jiraan yani haybta marka dadkan soomaalida iyo soomaaleedka la yidhaahdo iyo dadka kooshiyiinta iyo halka ay iska wadaagaan arboore marka mar kale wuxuu qabaa ninka la yidhaahdo professor mansuur yacni reeraha yani soomaalida yani marka la yihahda aweerta haddaa waxaan nidhi reeraha rendinle iyo aweer iyo soomaali mar waa laisku jaangooyaa marna rendinle waxa lee waata xagga hoose marka halkaasi waxaa ku jira faham badan in aad loo fahmo waxyaabo badan oo isku dhex walaaqan baa jira waxyaabahaas iminka waan wadnaa inaan isku dayna bal inaan kala saafno oon kala hufno oo bal aragtidiinana aad nagu soo biirisaan waxyaabaha waxaa ka mid ah dadka soomaaliyeed waxaa jira dad ay wada dhasheen iyo ilma adeer koowaad ay leeyihiin iyo ilma adeer la leeyihiin iyo ilma adeer saddex soomaali badan marka waxay ka cararayaan soomaalidii dadkii la dhashay ilmaadeeradoodii labaad ilmaadeeradood saddexaad ilaa afraad dad badanoo soomaaliyeed baa ka cararaya waxay ku cararaya dad aysan garanaynin meesha ay maanta adduunka kaga sugan yihiin haddii marka aad doonaysa inaad fahanto soomaalinimada iyo waxa ku xeeran iyo dadka kula dhashay iyo deegaankani iyo dadka adiga kuu eg ee kula midabka ee kula dhaqanka kula afka ah laakiin aad kala diin noqoteen oo aad kala waddan noqoteen oo aad kala mid noqoteen haddaad doonaysa inaad ogaatid waa in dadkani aad eegto xareerahaaga ah laakiin nin jasiirad kale ku maqan haddaad tidhahda ninkaas ayaanu isleenahay oo haddii dhiig laga qaadana aad kala dhiig tihiin oo haddii midab yaa aad ka midab tihiin oo haddii timo iyo muuqaal iyo hadal iyo dhaqan iyo biriir aad kala duwan tihiin way adkaanaysaa marka inaad fahanto oo aad ka baxdo jahwareerka ku haysto gaar ahaan dhallinyarada jahwareerka ku haysto kama bixi kartid ilaa aad oga hoos u eegto cidda aad wax wadaagtaan qaybteennaba marka ayaanu taana ku lafa guri doonaa barnaamijkeennii geyigeen maqan iyo galbeed qaybtiisa 11aad safarkeennii gobollada dabo iyo liban iyo maxaa la yihahdaa tana intaa ayaanu ku soo ameeraynaa qaybtan
qaybteena dambe waxaan kaga hadli doonaa kulamadii oran gabra gujia gare lokoloko markaan ka baxno waxaa bilaabmaya qabiilka gara ayaa bilaabmaya beelaha gare ayaa bilaabmaya lokoloka markaan ka baxno qarqara waa ku xigta qarqarana waxaa ku xigta waxaan soo kasoo dib ugu noqon doonaa banqiyaamo oo taariikh weyn leh iyo magaaladeeda torbi torbi yani banqiyaamo afkiisa horeba magaalaa jirta marka masabid ka nimaano weeyaan insha allah masabid iyadana aan kula kulmay dad badan oo soomaaliyeed oo halkaa degan oo ku nool magaca masabid siduu ku baxay burjiga yani dadka burjiga la yihaahdo maxay naga dhexeyn kara haddaan soomaali nahay waxaasoo dhan insha allah qaybaheena dambe barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa waa suxfa brono idan wixii tala iyo tusaalaa waxaad inoogu soo gudbin karaysaan iro@gmail.com waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.